waan dhegeysanayay warbixinta xogta kulley dee jamhuuriyadda Soomaaliland kama helin, hay-adaha iyo wasaaradaha khusaysana kama helin, cid siisana anigu ma garanayo. Horena wakiilka qaramada midoobay halkan waxa u sheegay 150,000 inay mise 50,000 inay ku barakacday buu sheegay, isna 12,000 buu sheegay. Warisuma hayaan kulliba oo iyaga laftooda malaha dee meel ribodka ka wada qaadan, marka ma jiro 12,000 oo ku barakacay dagaalka tukarraq intaanunoo ka warhayno dhinaca Soomaaliland. Horta dee barakacyaal waxaa la yidhaahdaa dad dhibaato ama dagaal ha noqoto ama duufaan ha noqoto ama abaar ha noqoto, nolosha ay ku jireen gebi ahaan bay iska bedelay oo nolol kale ku jira, oo meeshii ay deganaana ku noolaayeenna ka guuray oo meelo kale degan. Marka dabcan ma odhan karno saameyn ma jirto, dad way saameysay, colaadu sideedaba iyo dagaalo dacid way saameeyaan, laakiin dad barakacyaalo oo meelihii ay deganaayeen ka guuray oo meelo kale degan oo barakacyaalo meel ku urursanay ma jiraan. Tukaraqna dadkii deganaa sideed uu degan yahay, ilaa tiraba raashin baa loo geeyay laba jeer, imikana raashinka saddexaad baa loo sii wadaa, laakiin ma jiraan dad tukara intay ka guureen kaamam lagu ururiyo lagu hayaa ma jiraan. waxaan kuuri kulliba Soomaaliland ribootka kama helin, meesha ka helan de iyaga la weydiin doonaa.